كبديان جودا مركز بيان الدكاترة بريا ما لها الجودية نلبا له المية نظام الدولة نفط جيش إنه وحبر شذا قدره إن أنا مرت إيش يعني ما أصيد اللغة فود وإن لقصوا بالله ألف قرآن ألف وحمل كغلوا عدي البحر كما توصل سومالي دكتورة أبا حنون هذا إيه هاي حنون يا دورك أنت الصورة حرير كاسلام بعلي هاي هاي سومالي نلك استوى جوكت اللي بعد تذكر قبل إذا كده يسوع قبل ده جودني كلوجي استي هو لميدي هاي إذا نفسد هذا اللي بعد تا كسر كبسين لوجي استي سومالي كرشوا Sumaalay ayaa horta markuu soo socdo beerku qac yiraahdaa waxaasna waxa keenaya jahilnimada xilligii hore aan ku jirnay idinku hadda sakiimo iyo wax la idigu soo waxeeyay aniga wax la igu soo waxeeyay qodax malmal iyo wax la igu soo waxeeyay cangari baa la igu soo waxeeyay toddoba maalmood ayaa gabdhaha la yiraahdaa way ku bogsoonay laakiin aniga bil dhan dhabarkii ay kala go'ay daqsimiy ay kala daatay waxaan la culoobay hooyaday baan la culoobay hadda maan dheetnaa kowa meel ku qaadanaya gooroon horta maan imaan waa la isoo gurigeel la isoo kixi kaala ka war naga qabo marka aan gabar waxaan mooyaa gabar bilow marka ina ka faa'iideystaar gabar bilow gabar ay jarjareen rabaan waxa jarjar ka la siiil qaba saar miya saas miya ma qabanaya ay aabeed a taag adiga qabays ka dhaafe warbax waa ay rooyaa qabal maay ila waan qab wallahi gabadha in sidii ku badbaaday intii lagu daayay hadii la qaban waayey oo wax kasta qaylo dhaan af ku shootay ma jeera arka aniga hadda gabdha saas lagu samaynaa marka yaa xoogaa la ii wacday inaan qabqabta gabadha ku habsada halmar balaayin ku habsada waxaa yidhaha aniga waxaan weligiin kuma dhaqmaan haddaan adigin ka yeelma haddaad wax iga yeelaysaan inaad iska daysaan isku dayaan gabar yar cabaabaysa oo la jarjaraay oo haddana sakiira war dadku hataa diintii ataa aag martay saas lagu samaynaa hooyooyin dhibaatada ugu badan oo gabdhaha loo samaynaa adigaa kow ka ah imaankiina sugta nolosha fahma wara aqaano oo my friendi ah way guursatay reer bay wadaagtay samandiis kadib gabadhii dhaktarka la keenay waa dhiig baxday aaday ugu dhiig baxday waxay u dhiig baxday micnaha markii de howlahan de howlahan waaji waa la marayaa gabadhii caruur rabtooda gabadhii xaas noqonaysa waa la maraya laakiin sababta sababta ina dhiig baxdo oo istaal la keeno oo yiraahdo ninkeedu isticmaalay deetana way isku furantay waa dhiig baxday tuuliinka la marsiiyey qaldanaa bay ahayd dhiir waxaa arkaysaa kasoo bilow markii la gudaayo kaleeto waxaa arkaysaa gabar yaroo la soo gudayo oo dhiig baxaysa oo isbitaalka la keenay maxay galabsatay maxaa loo gudaya maxaa dhiigga soo toosa maxaa loo geysanayaa kasoo wad gabadhi waa la guursaday dhibaato kalay martay maxay tahay dhibaatoas maxay kasbatay hooyadii uur bay yeelatay ilmay dhalaysaa isku furan baa ku dhacay maahay dhigbax waa ku dhacay maahay waa la jarjaray waxaas dhan maxay ku kasbatay waa caado qaab daran oo loo maray weye haddii aan la gudi lahayn oo la iska dayn lahaa caada ay noqon lahayd boqolkiiba waxaan aaminsanahay 90% ama boqolkiiba boqol hooyooyinka inaysa wax dhibaataa la kulmay waxaan aragnay gabar yaroo qurux badan inta la aroosay caawa subaxdii guriga lagu soo celiyo la yidhi waxaad siiseen gabar la soo isticmaalay ma aha g b v aana la dhahay laguma kala xishoodaana dhahaa bikradu waa gudaha bannaanka ma aha wiilashaa rabaa inaan baro casharkaas waxaa laga baqayaa wey waxay tahay amey goran qoqdaayo exactly nimanka laga baqayaa amey qoqdaayo bannaan ku qabtaan nimin marbado bahla yihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhammaan mutasharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay maanta caawa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin gudmooyinka fircooniga oo runtii aad iyo aad inta badan dhibaateeyey gabdhaheena waan filayay in waayihii dambe laga ilbaxay balse waqtiyadii hore uu aada usoo dhibaateeyey dumar badan magac kasto iyo meeqaan kasto aad ku fadhiin ku salaamay awalan assalaamu calaykum mar kale haddii aan ku celiyo
أن أنا أقول لك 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 أن محمد مركنا وحن جد قلي دهنا مقال كتبنا واللوجه اللي دبعتوين كولي هي جدني كفر عونيجا وحن قصوا لوين دهنا اجسمها راديو هيان حسن عبد الرحمن فستاتك البرامج كان هو جامي و داود اللي دقي السير صار لو هذا وبرامج توك شو وانا ككهل لانه ارمها تعدي هذا الى كرمان قبلها اما جدني كفر عونيجا وحلوين يرادون وحن البرامج كان انتو وصعد اما داوني سنة سنجر وهل اللي دهنا دوكمنتريو كسبسن تعدي هذا قبلها الى كرمان وقتيه لوج فر عونيجا waxaan sidoo kale eegi doonaa fircooniga muwaadiniinta islaamku qabtaa mise waxa dadka Soomaaliyeed ay aadeystaan xageebo ku yimaada magaca fircooni barnaamijkan waxa qayb weyn ka qaadanaya Global Media Fund iyo sidoo kale Afra Foundation waxaan si gaar ah u eegi doonaa caqabadaha kala duwan haduu Alla idmo ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed si gaar ahna waxaan ugu casuumnaa barnaamijkan dad in arrimahaasi ku xeel dheer ama waqtiyada ay tacadiyadaasi kala duwan gabdhu la kulmaan waxaan sidoo kale daawan doonaa in dhibaatooyinka markii gabadha loo gudo ee gudniinka fircooniga xilliga ay aqal gasho ee waqtiyada laga yaabo in ay gabadhu nolosheeda caadiga ah markii ay yartay iyo markii ay weynato caqabadahaas oo dhamaan ku jajeexi doona waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay barnaamijkan adeegan lahayd ee gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka mudug Maymun Cali Nur Geyfane ee xildhibaanada ee federaalka nagala joogta sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha ururka degmada Galkacyo ee haweenka gudoomiyasha waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaa gudoomiyaha ururka haweenka ee gabdhaha dhamaan marka la eego waxaan idin aad u soo dhawaada dadko dhan marka la eego magacyadooda lama xusi karo waxaan rajaynayaa in barnaamijka tu socdana isku baran doono qayb badan oo noqon doonto marka barnaamijku noo furan yahay waxaan jeclahay FGM ku wuxuu yahay caqabadaha lagala kulmo inaan ku soo dhaweeyo ustaad Nuriya runtii ah qof muddo dheer arrimahan ku soo jiray tobabaro badan ka bixiyay isla markaana xog badan ka haysa caqabadaha iyo sida ay marka la eego gudniinka waxyaabaha kala duwan ee lagala kulmo sidoo kale waxaa jiri doona sharaxaad kale oo ku saabsan bal sida arrimahaasi xalka wax ku dambeeyo iyo marka la eego wiilasha guurdoonka ah ee laga yaabo waqtiga ay gaaraan gabdhaha inay guursadaan noocyada ugu muhiimsan ee gabdhaha marka ay guursanayaan waxyaabaha dhacdo sidoo kale daraasado la sameeyay gudniinka fircooniga ah ma wuxuu sal ku leeyahay burburinta qoysaska Soomaaliyeed ma laga yaabaa in caqabada qayb ay ka yihiin wiilasha dooqyadooda ama waxa caqabad ku leh waalidiinta oo ayagu marka inta badan sheega in gabdhaha ay yiraahdaan waa ku ilaalinayna ama waa ku xafideyna sidoo kale ma laga yaabaa in wiilasha sidoo kale inay door muhiim ka qaataan inay yiraahdaan waxaan u baahanahay gabdha sunni loo guday dooqyadoodana ay qayb ka mid ah ay ka dhigaan si barnaamijkan uu u noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan sidoo kale xal ma loo heli karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu tacadiyada marka la kulmay oo laga yaaba qaarkood markii aan mowduucaas aan ka hadlana ay durbada dareemaan in ayaga booskooda uu qalqal ku jiro marka ustaad Nuriya Sadow waan idin mahadcelinaynaa sidaad noogu soo ajiibteen oo soo xaadirteen barnaamijkan loogu talagalay in looga hadlo dhibaatada ku timaada ama dhibaatada loo geysto gabdhaha kaasoo ah gudniinka fircooniga gudniinka fircooniga waa wax soo jiri jiray waayo badan waa wax dhibaato badan u geystay gabdhaha waa wax qof kasta uu dareensan yahay inuu yahay waxaani wax dhibaato ah oo dhibaato u geysanaya gabdhaha oo midna qaal tacaala iyo qaal rasuula midna aan ku imaanin oo qur-aan hal aayad aan loo heli karin oo hal xadiis aan loo heli karin kaliya uu yahay dhaqan caado qaab daran oo loo adeegsanayo gabdhaha oo la leeyahay heblaaya sidaan samayn jirtay ayaydeeda saa u gudnaan jirtay anigana waxaan rabaa inaan gabadheeda saas oo kaleta u guto in la yiraahdo gabadhu haddaysan gudnayn najaas weeyo waxba uma tukan karto xoolo ma birayn karto islaanimadeeda wax ku jiraan in la yiraahdo qaso ah jaahilnimo wax jaahilnimo ah oo ku jira dadka maskaxdooda ku jira loona baahan yahay in laga fresh gareeyo oo laga saaro loo baahan yahay oo qof walba uu ogyahay inuu dhibaato leeyahay hooyo walba gabadheeda waxaan markay isku sameynaysa waa ogtahay wax dhibaato u geysanaya inay tahay haddana waxaa caburinaya oo hooyada ka dayn lahayd xitaa waxa dhibaato u geysanaya inay istiraahdo deriska kugu caynaya inay istiraahdo gabadhaada waa la soo caynaya inay istiraahdo gabadhaada lama guursanayo oo gabadhaada waa lagugu caynaya inay istiraahdo marka waxaasa dhan waxaan rabnaa inaan ka waantoono wiil iyo gabdhaba haddaan ahay
inta wakala kuwaalan hay hoyo inta kala to inay gabadheeda uu ogalaato in la gudo aabo kale inuu yiraahdo in gabadheeda halii gudo waxa soo dhan aabi hoyo iyo wiil iyo inta waxa lagu leeyahay lug marka xarnaa ina qof walba waxa inuu iska saaro qof walba inuu ogaado waxaan inay wax muhiim ahayn inay wax oo qofkan dhaawac loo geysto maahan inay wax soo kordhinaynin inay dhibaato ku tahay inay u geysanayso effect u geysanayso waxyaabo badan arkaysa hooyoyin waxa arkaysa oo gabdhiir waxa arkaysa kasoo bilow markii la gudayo kala to waxa arkaysa gabadh iyo la soo gudayo oo dhiig baxaysa oo isbitaalka la keenay maxay galabsatay maxaa loo gudayaa maxaa dhiig soo toosay maxaa loo geysanayaa kasoo wad gabadhii waa la guursaday dhibaato kale martay maxay tahay dhibaatoas maxay kasbatay hooyadii uur bay yeelatay ilmay dhalaysaa isku furan baa ku dhacay maaha dhiig bax waa ku dhacay maaha waa la jarjaray waxaas dhan maxay ku kasbatay waa qaab daran oo loo maray weye haddii aan la gudi lahayn oo la iska dayn lahaa caada ay noqon lahayd boqolkiiba waxaan aaminsanahay 90% ama boqolkiiba boqol hooyooyinka inaysan wax dhibaataa la kulmeen inaysan wax dhibaataa aysan arkeen oo caadi ay isaga dhan lahayn oo caadi ay wax kasta u suurtoobi lahayen marka asxaabay qof kastaa wuu ogyahay inuu dhibaato leeyahy lakiin waxyaabahan caburinaya nu riixaya waxay tahay in aan u moodno diin aan u moodno qaarkaa inaan u moodno dhaqan oo soo jireen marka waa ka hadli doonaa casharku meesha aanu noo yaalla kolle waqti waa isla qaadan doonaa insha allah qof kastana waxaa rajaynaya inuu ka fahmi doono waxyaabo uu ku cibro qaato ama waxyaabo uu ku dabaqo naftiisa uu ku dabaqo inuu qof walba ka fahmi doono waxyaabo badanba meeshaan uga hadli doonaa waay loo sameeyaa gudniinka fircooniga maxaa nagu kalifaa waxaan kale ku qaadan doonaa diin ma yahay mise wax khuraafaada waxaa kaloo ku qaadan doonaa muxuu yahay qaybee u kala baxaa qaybo badan buu u kala baxaa warka intaasaa kusoo koobaya casharka meeshaanu yaalla aada umahadsantihiin aaday umahadsan tahay nuuriyo oo ah doctoriyasa runtii khabiir weyn ka ah arrimaha caafimaadka runtii waa dareemi kartaan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga maahan maanta wax laysku sheegaayo ama yacni laidin dareensiinayo waan filayaa intii hore u sameysay way sameysay balse intii hadda ka dambeyso inay yacni ay ka digtoonaan doonaan islamarkaana gabdhahooda ay ka ilaalin doonaan dhibaatooyinka aadka iyo aadka u badan weli waxaanu ku guda jirnaa muuqaalkeenni aan uga hadlaynay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga markana waxaan ugu yeeri doonaa sacdiye bedel dirshe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada gaalkacyo si ay uga tiraahdo iyaduna aragtideeda ku aadan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu waxaan salaamayaa gabdhahayga quruxda badan ee meeshaa iskugu yimid oo guddoomiyihii gobolka ula fadhiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin gabadha wasaaradda nagala socota sidoo kale saaro soo dhowo saaro meeshaan wasaarad baa kuu qaaday saa u lahayd ree kaalkacyadu aada u aqli celisa ilaahay kuu kaalmeeyey maxaa laga hadlayay gudniinka fircooniga miyaa la yidhi horta alxamdulilaah waxaan maqli jiray oo masagadii maxay ahayd laba kalii mooye dhexdeeda ku barisay ilaahu naga dhigaa la yidhi waxaan kuu sheegayaa hadalka dhegeysta waxaa la yidhaha alxamdulilaah rabbilcaalamiin ilaahu naga dhig xabadii masaga ahayd oo kal iyo mooye dhexdeeda ku dhex barisa oo aan diirka laga qaaday macnaha la xashirin waxaan idiin sheegayaa anigu waxa taa gudniinka fircooniga waa ka badbaaday runtaa idiin sheegaya aniga gabdhahaygana waa ka badbaaday waxaan marka idin leeyahay horta kaas allah naga suuriyaaban leeyahay waqti oo jaahilnimo jirtay diintu aysa carada aada ugu badnayn baa horta qalbiga dadka la geliyey oo haweenka lagu xereeyay taas heer waxay keeneen ay odagii xataa ka xoog badnaadayoona odagii gabadha iga gudumaysa duyiraada ay la dagaasho oo reerkii meeshaas ku burburo marka waxaa idiin sheegayaa horta waxaa jirto saddex aqalood baa ka taagan meeshaan gudniinka fircooniga meel nimankiiba ka taaganta meelna islaamihii gabdhaha ku sameynayay ka taaganta meelna islaantii lacagta ka raadisay ka taaganta islaanta lacagta ka raadinaysa weli ma arag islaan gabar gudaysa oo ama gabdhaha kuwa guda ah oo intada la keeno meel la wacyigeliy horta adinka laftigiina wax badanaa in ka dhiman awalna 15 jeer ka soo hadla ma arkin hooyooyinka gabdhaha guda hooyooyinka gabdhaha guda oo meesha lasoo taagaya ma arkin waxaa laynka rabaa horta hooyooyinka gabdhaha guda in la keeno meesha
إن وعي جين تلاقين إن وعي هذا كورن وكارلاني حتى إذا عاد بس عن شرتي دور بلوت عن شرتي أو أنا عن كارلي أو عن تاس لفتي لوجه الله إن هواين تاس قبلها جود ما عن تلاقين لا يلاش ولا وعي جري علم هذا الله بدي علم هذا إيش يعني وحاس لبك قوة إن إسكديان حتى ما لقيتنا كوا ملك قارن يا جارون حتى ما أنا ما والله يسوع كل جل يسوع كي كارا كبرنا كارا مركاون جار وحمل جار بالله بركنا كفايد استر جار بالله وجار يشرشر أنا غبا وحلا يشرشر كارا سعير غبا سعير مية سعس مية ها ما قبنا يا عير أبي أتل أديك غبا إسكده فيه وربح وعير ولا قارن ماي لا وأنا قل والله جار إنت سدي وكبت بعد إنت يا الودي هدي اللي قبوا وعي أو واحد كصغير ده أنا في كش وطه ما بتشرع كأنا قلت قبل ساعة وصل ما ينعي مركا يا حول عليه وعدينا قفت جواره كوه بسيط هم بعدين كوه بسيط مع عيراني وحان ولقينا خمر رقمنا عدا عندي كلمة عدا الوحيد هي الإنسان أنا سكدة إنسان سكدة يعني جواري العبا هذا والله شرتراي وحتى الصغيرة وتطلع الدين دي حتى أنا مرتاي مركا واحد شرت نبات صرت الله أنا قد قالان لنا لكن واحد شر الله يعبدن هو يوين كلامك كانوا حتى قبل هو يوين قال حتى كم عيل كنا قبلنا نرجع كيانتين هذي راه هو قبل أقول أنا ترى كم عيل كنا حتى قبل هكاي رمك عيل كنا هو يعطى مركو حال راسنا هو وين اللي كانوا علم الدين الزور في الدين كتاب قالوا قال طي هذا واحد ثاني قبل الصلاة قبل ما يبلير واحد صلاة اللي قبل ما مد الله دهار الله همي وين واحد صلاة اللي قبل والله دوالي ماشي كايد كسبحيس وقشن كيف صخر اللي هو دوار جوي واحد صلاة دكاق بلي أي سعنا وأيضا هم مركم مسكين تاس كان اللي ما أوجيني سو علم درا أوجيني سو إذا لفت كذا النار أو الصغن دون واحد ظاهرة وكا نجاس وكا يعني عذاب بدل مترو مرك واحد عصرا يعني هو ينك الله بدي وعي جرين تو وين هو يل كعدت كجوده كوا دت كجوده يو كوا لو جوده يو إلا كيانو ما شاء الله الله هو أنا قبل يريديو هو أنا يجوا مسكده إلا كيان الله رو waxaa la dad gaal loo galo taafada gaal loo galo faa'iideys badan ay jiro magaalada waxaa la moodaa in laga yareeyo baashi wali laga yareeyo hadana noocyo badan oo bacfaadan ah oo galay iblaaya kala dheer iyo waxa uu baxsaday macta magayo la bax marka waxaan rabaa magacyadaas in la baabiyo oo gabadha gumi loo tiray hallo u tala galay rasuulkeen markii loo wadiisay sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ma ka deysaan hadalkaas ay jiraa ma ka deysaan tiiba meesha ka aqbalantay wax kale oo looga laabanay ma jiro waxaan marka idin leeyahay wacyi gelinta dadka ku dheereeya anuu hadda ayaan ma wareejin jirnaa aan printer ku shaqeyn jirnaa maxaa kaankan tagi jirnaa waan dhigi jirnaa la iska daa ilaahay ka cabsado xogaha dadku waana qaatan waa jiraan dad caagadaan wali waa jooga waliba waxa dadka meesha deegaanka ku ay u badanta dadka caagadaan waxba maqlin oo gabdhii ay ka dhig ee wiilasha caqabada ka jirtana waxay tahay gabadhu waxayna waxaan la soo isticmaalaa naga la soo doonaa leeyahay kuwa miskiimaan kala qoon way jiraan hadii libaax mareen loo keenay hadii loo keeno baal baal madiiqda yaa kala garanay makkah waxa ku heesha dheer la waa dadka diinta soo bartay ama dadka wax bartay dadka ku heesha dheer la faaras nimba wuxuu keenaya marka maashaas eberka maamadu xoog iska raadinaa uu keenaya marka waxa hadal leeyahay wiilada kun caqabad daaya een haweenkan waxaan u direynaa masjid waxaan u direynaa ah inay iska daayaan gabdhaha Ilaahay xaqiisana ka baqaan een iska dhaafaan sharci darada aan had gudubka ah oo ay gabdhaha ku sameeynaa inay ka daayaan kuwa ay laftigooda ku sameeynaayaan oo ka si darano een hada hadii la yiraado qof baa xawle kaar gabadha ay anay gabadha saas sida u rabtid ii sheeg mar ku sheegto sidaas aanu ma qabanayo inaad tii tiraado mid wax qabataana codsiga oo masjidka aan direynaa een waxaad leeyahay soo dhawaada arintaasna waxaan leeyahay hooyooyinka hal raadiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dunida urka weenka degmada Galkacyo saadiye bedel aad iyo aad u maadsantaa runtii dhinacyo badan bay ka hadashay oo yaani ah in la ilaawi doorkii ay ku lahayeen maamooyinkii ayaga hormudku waa dhibaatada balse waxaan filayaa gabdhaha jooga oo loo yeeray madii maamadi la waayo waxa dhirbu madii la waayo bedelkiisa la helaa marka hadii maamadi la waayo gabdhihi baa yimid gabdhahaana filayna inay gaarsiin doonaan ayaga guriga jooga ayaga guriga ku nool ayaga guriga ka shaqeynayo wixii halkan laga sheegay oo filayna dib la laaban doonaan oo ay waalidkooda
أما قبل الدرس كذا أما قلنا عباد كذا أما حوجا وش كيان إن هؤلاء قبل ربو أيقون قدبين دونان ونا وديك دونان دبعت ذا إلا ذاي ونين كفرعوني جا وليه وحن كود جرنا برنامج كاني إن مركنا وحن ويا ردونا قدوميها أركها وين كجل مدوك ممون على نور جيف فني أرنت قبير وا إن عرمها قبلها وقدوميها أركها وين كقبل كمدوك ممون على نور ويا الإمام كمديرة كده بسم الله الرحمن الرحيم مركو هر الله سبحانه وتعالى ما هذا علينا يا أكلن كان قروح لبضنا هاي سي واحد سلام يا إن سارة علي يوسف ونقول تشوفت دولة فدرال كا قاسمها سارة دا إن محيه تو جرجر كيو مس كهرتاج مصيبويكا قبلها قروح لبضني هرتي الفضية ويا ندى إن شنيرت فاضمو نلي هذا قبلها في إبيدا قدوميا دمنا قال كاي سعديو دمية قبلها قبل كمدو شوري دمان تو روحان لي ويلشا إن ورا الله هيجا أما ويلش هيدا إيه نوريو يو توتي ريريو هيان ما تحديسة يوليب كونفور قلب دمان تي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي وحاميشا مانتي لوح لسكوي دي جي بي في أما تأدي وما حي تأدي فرعون قد الله فرعون حقها قاوبوها إلهي بيني حارق الله أنا أقوني رسول بيني أرت مركه هري إلى يا نجع في تاسابة دبعت هو إنك ضيست شدة قال في علكيس تاسابة دبعت أنا وأهبا أنت صوص من سنة الله كأفيان لي هاي حدنا يا الله بني وأك ضيست شدة قال فرعون إن وعسوار تدبعت هذا قبلها قبلها على جمشة كان كره هذا قلب هلك مدي يسقيموي يالي وأوي هذا نفسك إلى جرجر ما عملينه waxaan kala qaadanaynaa marka ruwaantii waxaan xusuustaa 2012 kii aanu wasiir ku xigeenka saarada weynka arimaha qoyska barnaamij ila gaalka iyo mudug ila garow soconay ayaan 500 haweena dal iyo dibad isaga imaaday qodobaan ka soo saarnay ganaaxyaan ka sameeyney ani markaas wasiir ku caasho geelana gudlaan bay ka ahayd wasiir anaguna wasiir ku xigeenaan galmudug ka aha maxay ahay ta markaasna ku simo wasiir baan aha maalintii digo aamada la qaadan la wax ma laabi lahayn waxa kale oo jirta waa run walaashan saadiye way sheegtay dad baa ka ganacsada qof waxbu ka ganacsada dad baa jirka dadka ka ganacsada oo hungu ku raadsada liiskooda waan haynaa ka maymunaanka gudoomiye ahaan haweenka ku shaqeysta mar baan soo liis gareeyay 10 jeer aan soo liis gareeyay adag badan ugu gudbiyay sida ay IRC barnaamijka GBV ga ku shaqada leh taadiga aan maqleysaa waa ka xoog badan wiilasha soo haray hooyo in dibaatada ugu badan oo gabdhaha loo sameeyna adiga koow ka ah iimaankiina suqta nolosha fahma dibaatada gabdhaha ka daayo waxaan aragnay gabar yar oo qurux badan inta la aroosay caawa subaxdii guriga lagu soo celiyo la yiri waxaad isiiseen gabar la soo isticmaalay ma aha GBV aan la dhahay lagu ma kala xishoodaan la dhahay bikradu waa gudaha banaanka ma aha wiilasha rabaa inaan baro casharkaas qofka bilaanka bigal Alla subxaana wa tacaala sameeyay qofka bini aadankaana cad xaaraana ku meel gabadha la xalaaleeyo alaleey xaaraana ma ku taalo haddaan hooyooyinka nahay ama ka gudoomiyeyaal aan nahay wacyigelintaas waan wadnaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa waxaan uga mahad celinaynaa in radio hayaan iyo madaxda saxaafadda oo noo sameynayaan barnaamijkan ugu yareen hooyooyinkana gaarsiiye gabdho waxaan la jarjarayaa waadinka saas dartiye way sii sheegay dadka oo hanuun dhibaatada deer geertay way waaye gabdhaha oo bilaamanka kaamka roogan way la fadooyey anu aan baahno oo meeli seedno oo in sheegna dhibaatada oo gabdhaha ka hayto ihi been sii sheegow arjeeg iyo weli ka bee herig ali ka hire kasane oni meeli seeday oo kaamka way faraaye oo codsaday in la deersiiyo gabdhaha bilaamanka oo kaamka joogan ooyoyinka iyo ku ku shaqeysada iyo ku laha ka soo biyaawo saas dartii dhamaantii waxaan leeyahay maadaama barnaamijka Soomaali badan wada daawaneyso hooyo Soomaaliyeed meel kasto ay joogto dhibaatooyinka gabadheeda ka deeyso Ilaahayna ka cabsataan leeyahay wiilashana waxaan leeyahay meel kasto joogtaan iimaanka suqta gabdhaha badinina inay dhibaatooraan koow nolosha koowaad baa dhibaato u bilaabaneysa markay hadhow xeedka heshay u bilaabaneysa nolosha markay bilaawday rafaadaysa dhalowgii bay ku rafaadaysa dhammaan waxaa loo haystaa ku daysashadii gaalka fircoon sunno aan dhahay sunnati dad islaam ahna waa inaan sunnada qaadanaa barnaamijka waxaa taabgelinaysa talk show views dhalinyarada iyo weliba gabdhaha waxbartay waxaan leeyahay baxa media waa inuu ka baxaa barnaamijkani oo laga joogteeyaa
وحفرها مرها بروي دا عضي دارتان انت انيق عمل ايه او ويالكي انت دلن يرادة اسلاتي او سعيب بدل عمل اهني ايه محيط اينا اذا عضي داودان مركة ميديا كبح برنامشكو هالو دا الاليو قبلها ان شام عدسي انت نرفاضوما ايه نوري ايه دمانتو دا قبلها والعليهنا ما هاد سنتانا سين لي هاي ان شاء الله كان قيب قادة داني السلام عليكم تلفوني قبلني ملها كنت انا عفمات وحا يدين كتب وزارة عفمات جوكتي فرادة غشرة قدقوا استعمال ايه بيه يسابون صبن في دقيقة بقى خلما سبلا دور طبعا عرور كرامة جوجي سلانتا قعن قاعد كاي قفك خانا كنت عبان قعن هاقا مركي أبغر سلانتو قفك هاقا سنك هاقا يند هاقا هدي أبغو فعيسو أما أبغن بيسي سوحة لسعماشا السعوك هاقا قعنت أما مرة نظيفة سي نفتادو أيسان وبدين لأن قفك رواد مقاسين وحسكي شي ميلكستا وأعتابا نيسو أما أبفرعيسو سيدا ألباب أوكري هدي أيد عرسي قعن هاقا مركي بقول لك سابون إيو بيو كفغو قوبها اللي سوي مادو ويري سفر هذا منبر كادو عضي لما قبنا يهدا فالله مركة لكوالي sorry the subscribing dial is not answering أيد بان وحمهاي وقفك أفراد وأمان توعه هيالكي وحبر شيء أذن هوي سوقي بفلسا واحد تلافن إيه قبنا يملها نمبر كان أقدم بها دليل يقبوا عيو ماشي دان اسكسي حنيا عاصمات وحا يدن كتب وزارة عاصمات جوكتي فقر غشرة قدروا استعمال بيه يصابون الصدق هلو أبو سيتا وان في عنا سيتا وان في عنا يا الحمد لله يا وان كوفي عنا تام عدن شوغا وحانو سنيا حق ولعي والله مقرن يوم اللي قاية أدبان حانو سنيا والي هيا يا قوي ما دمر يا إيمو هيا باقوي ماني هاي سودي دان أبو بيم عبي كري قولي دخسي إيجي
baxayoy guriga uu geeyay markii. Hadan waan imaanay gurigi ee soo degay. Ma dii kharaf lana caaw. waxaan usuntay waan kuu sheegay ee waxii sheeg xagga laga hayaa. Okay, hadan hadda maxaan kuu qabtaa? Maxaase ka caawiyaa ii sheeg? Matag baa ahay. Hadan waad xanuunsantahay, sidee mar kugu meegan karo? Inaan dhaqtar ku geeyo weeye namar sabax maanfacayso, waa u jeeda inaad xanuunsan tahay. Dhaqtarkan ku geeyo shaaha dhagayari qorfo leh, isaga calosha kusii xanuunsanaya, in caana ku kana ku fiican tahay, caana kuusoo qaso. War badanida aniga waxaa sheegays kuma aan dirsanin, waxaan kuu dirsan kariya ii keen. Hadan waan kuu soo diyaariyey shaaho, isku dayna cabsi. Waxaan ku darantay ya maxaan ku sameeyaa marka wax walbana ma baahnid. Sidaan kugu meegan karo dhaqtarina ku geeyo weye sabax mar si xagga cafan loo ogaaday waxa ku haya nomer soo kac haldada cafan ma fiicne. Tartiib tartiib. Waa gabadha xagga soo fariis. Dareemsa walaale raxmanba walaale gabadha waxa geysan qolka afraad toddoba tay firiisi. Seelugu haya walaale
أبو أي حنون هذا أي هيا الواحد بنام في النص een abaay seen lagu haya xanuunku xagee laga gabadan yahay een xanuunku ku haya dhinaceeb uu ka saameenaya oo laga haya waxay xanuunaya een dhabarka inta suureega xariirkaas dhanba laga haya hodane abaay calaamadahaaga markii aan arkay waa raadkii uu kugu reebay ATM ku een gabdho badan baan saano kale u xanuunsta insha Allah waana laga gubi doonaa een waana ii tiibsanaysaa irbad kaar jibin oo ku seenay insha Allah waana caafimaadaysaa baay hodan mustafa ali hodan mustafa ali kas da waa saddex ilaa tan jir saasuma okay een abuu wuxuu insha Allah way caafimaadaysa een irbad xanuun baabiyeen oo la siiyay een tii uu kuxay insha Allah hana nasiibo taway baan soo qaad insha Allah ee hawna habadan hubiyeenay wax qaad oo soo leeyahay alxamdulillah caafimaad qaba dhibaatadaas waxay ii keentay een xaaladaas dhan waxay iga tagay FGM aad baan ugu xumeynaa waxbarashadeeda asaga dartiis uga soo taba waxbaan ka qabsan waayo qof bukaan socda aan noqdo marka xanuunka FGM insha Allah rajeyn inuu noqdo mid dawo gudbo insha Allah aad inuu caafimaad sanayn waxay noqon doontaa mid xalli u gudbay inuu insha Allah caafimaad sanayn dhabar shiriyaa الحمد لله في عام حي يوم ميس يا يمان فحي رايوتان كرمي حي ورسيرا بدربا كبديان غدا اه مركز ما انا دقاتيرتا بريان ما انا هل غديان لبا دهيميا ما انا مقل ني وها اني او افكاي اسلكي اهم جو ابو تغي او سكورس لو سو سمي جبرتينا واخو سميا ار وها سنتيس كديسي كبد دكتور دا هو مارتي ان شيخ وها سيس كدافي gabadhan halbuudin anu intaasan ku leey akhayaarana meel ku sugeen aad ah warkaas iyo madaxdayga iska dhaafa gabadha halbuudin oo akhayaarana aad ah dawladda ay jeen way yahay arulaa fiisatina samee fuushala kala xarato waa u tagaa miyey wuxuu ninkaasi ii sheegay ka hor lacagteeda anaa wato dhaqtar ka maasa waxaan ii sheegay ka waran anigu inaan gudaha jirtanniyo waxaan dhaafayna male waxaan abii isir u leenu waa dirig inuu bedelo miya oo leenu soo bedeli doono ee aan doktoreysada aan u tago sheeko ii keen gaar ma lagu daaya ma waxa u dulqaada waa doktoreysada waa inaa waa doktoreys haa baa caafimaadka ka waraba waa ku fiican tahay ma sha Allah baa aba en aba waxaan rabay gabar inaad ii gudo yar waay no kan insha Allah oo buuxina in sha Allah ana ku imaana wax yar ka baadi ay masax dadku bixay ana ina ku gudaa jirtaa adiganba soo aragan iska dhaaf waa ku gudaa doktoreysan u tageen aan aadi doktoreyso aba ma sha Allah waa gudii aad u soo wareysay saatan yar ma sha Allah alhamdulillah alhamdulillah soo dhawaad doktoreys markuu xaar waa ina gabadhan aad ii gudo
هاو غوري واتنا تعال سوفري ساور حق وسكو جيبو مي مي حق حق ما هم سولوا وكواذا كوغدنا إن شاء الله سيد حير كانوا هاي وحيد سومالي ذين هوري ودخم جيرتي كوغدنا حيهد سياسا حق قدو بسمين سفي عنا لو قدا إن شاء الله ما شاء الله أنا بسيدا سيقول ما شاء الله سولوا حدنا وحق لنا شخذيني gabadha adii hoosheeda oo dhameeyay waa wada kartaa gurigaaga waa geysi kartaa kana taxadar insha Allah ma sha Allah asalaamu alaykum halka warra wa fiicana haaji ma sha Allah no abri gabartaan duguda ee iga dhig baxo weysa ya gabartaan duguda iga dhig baxo wey gudi gudi laha ها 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 aqwa xolbana hadda waxay i cadaadeen in wax xaqiiqo ah uu ii sheegay maalin hore xaafada markaa wacyigelinta uu sameeyay aan u sheegay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka adiga waxay u tiri suuqan jiray oo aan maqleen naxaan waxa waa dhibaatooy weyn leedahay hadda gabadhii xaalkeeda ka war wallahi waa iska xanuunsanta waa qof hadda kulay dhig baxayso oo iska xanuunsan hadda aad u jeedo meeshaas ku dadan horta gudniinka falcooniga waxa waaye ii gudniin oo dhanba waxa waaye asir jahili waaye waa sax ma meel looga sheego ma jirto ma sha Allah sax gabadha caafimaadkeeda dhibaato weyn aad u geysatay gaar ahaan maamada ma sha waxa yale gabadha gudniinka loo geystay wuxuu la mid yahay idoo nafsadeeda dhibaato aan ka soo kabsanaynin ee loo geystay oo wiilgeed wuxuu kuna mahadhay kuna qanaysaa ma sha Allah waa sax maxay yale kam soo qaba hadda waa u geysatay waxay xirtay ma sha Allah xubnaheedii muhiimka Ilaahay ugu talagalay in ay shaqo qabtaan ayaa ka xirxirtay ma sha Allah waa sax mid kale
قبضة مركي هذا إيجار تحلق قانجارك ما شاء الله دبعتي كله كل بس حلق عادة وصح أو مرة بسكول كم عليك رئيس دبعتي حلق كله كل بس مرة بوا حين خلاص سائل أي سكول بكبا قطهم علمو because of the technicals صح متى كله وحواي حلقي مارك مركي قانجارته أي أروس يسوق دبعتي كله كل بس صح ما قرأت أو إذا فرحت كم أروس يسوق كان والد كده صح كان هو يو مد أو عنك أبا عن لا تش صح مدة كله وحواي مركي أي دال يسوق حبنيه إله هو تلاقي له إن أي سيف وافق وكله بحان و وحواي expansion وحلا هي جرم كوي إيمانه أيه وديبايا صح وحق له يا هتودي إن قبلي إسكو فرنسو صح وديبات أد وين صح مركو وحواي أنت سامي سو حلو مارك تلو تسكر ما أهما ما قرأت صح مارك كمدة عفمات ساسا لو دبعت لو جيس ما شاء الله صح مارك وحكي عطسنا يا أديك يهو يوي ككل مدة إن أتقوى الكريسو ساعدا كبلا بتو قبل هذا أنت هرنا هذا الجدين وتعصوا كور راعي مرضى بنا موجود دوني واحد عهد ويا بدي عقب إيهر سنة مرضى بدري ما هذا إيجير كذا نافي ما منو نقاي waan waxa hooyoy inta aan arkana waa u sii sheeyo si wacyi geliya ku soo raadiskiisa iyo saadugu jirtay ayaa hadda gabadhii waxa kaas dhibaatooyinka ku dhacay adoo maqan ee waa maxsan tahay laakiin waxaan ku sheegaa wadankan mar wadankan ninkii loogaar la yiri bil raadi ama nolosha raadi waa doqtay wax badan ba inuu maartay shan mashruuc laakiin waxa la rabay nidaamka dawliga naftigiisa inuu wax rashada ku daro inaanan maartay in shaqo arimaha sida looga fogaado waa in laga soo bilaabo alif quraan alif waxmale ka qalloocday albaqra kama toosay soomaalidu tiraa waxa la rabay wax barashada in lagu daro manhaj kam manhaj ka inuu ka mid noqdo oo gabadhu markay yar tahay ilaa markay weyn tahay ay meeshaas ka soo aragtaa laakiin hadda anagu hadda markay dhacdadan dhicisay waa u sheegay hayga sameeynaan tahay hayga sameeyna hadalka hadal uu noqdo teeda ka weyn waxay ku leeyihiin habrooshinka hadda hooyooyinka jira waxay leeyihiin aniga waxaan ka soo gaarnay abootayaashi sidaana lay bariyo waxaan maqlaye maagaatiri waxa aniga laygu qabay qodax qodaxdan aniguna isku qodob aan ku qodob gabadhii way horta mid marka waxa waye waxaanu waxay rabaan dadaal farabadan ay rabaan dadaal farabadan ay rabaan laakiin aniga hadda dibkaanu cashar waxa uu igu dhaqday kuwa kale inaan maarta ii sheegan iraado kacjo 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 waye halkii gabar oo naafada ay ku joogtay hadii hadana gudin ficiliga lagu sii qabtay oo la guday si arxandaraan loo guday marka gabadhii dabal naafay noqotay waaga psychology ahaan hadda haweenadii way soo qarwaysaa waaga waxay xasuusanaysaa mididi iyo maaragtay sakinti waaga iyo sida arxandarada ahayd oo loo hol dhigareeyay lugaheeda iyo loo kala celinayay iyo sidii maaragtay neef la qalaayo waaga xasnu xawa bil aadna dilayahay ilaahay xubnaha wuxuu u sameeyay structure-kaas si shaqo u sameeyaan performance fiican u sameeyaan hooyooyinka maaragtay waa adoo mahadsan adoo mahadsan ninku wuxuu yiri warankaas way ugu jiraa ay ugu jiljilina dib hayso xasuusin yar haddana habartay uu ku qaad qaaday waxa waaye xanaaqa waxay sameysay haddii iga soo iga muuqday waa ku mahadsan tahay aydana waa la wacyi gelinteeda waa sii wada warka u sheegidana waa wada laakiin waxa la yiraahdaa afayadu marka iska tuurro yaa maanta oo macil cilik ma sha Allah saas habraha inaan maarta insha Allah sheego waa u sheegayna hadda ilaahay in sha Allah taala anagana Allah aanu garab siiyo waana mahadsan tahay hadda message aan sii aadaynaa inaka insha Allah shaana